السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طاوض يا الوحن دوني عينان كوير دارو هل كان دولدن أما مامكن تاركين وبدلان هي حلقة عبرتين هي دم كوير تابتن دونية إيقونا إن بدأ بيس كان بقى بيان نبت كليدنا الله هو قوته لكن حتى أدوخ رياق دا عدوغة تتن نبت كلي يبرا عدو كتيرا إيه دا تنوح ويحو شاي وقوغش عدو كوغو إيمانيا ودتنا دبي توين كادولا و كوي ما يوحي بقوبيا عقلا علاش غانتو كريا ما هذانك انت بك غيسن لكن علاش عاد كدونتو واخا ون دبتو مرهقتو ان حلكا سنه وطن دارنت نويد ان شاء الله ام كسي قروح بدن او وناسن با واخ ودا وطان وانا اسك دغيانو تدكي مانتو خا يان دو مانتا ارمي واخا ويان دبكي و بختيبه نقولسا الله نصاحي دي كو ان marka horena wax way simada wa dhaqanka halka doona ba joogan dalka iyo dadkaba ha loo turo iyo dowladda halka waxa kale dalka iyo dadkaba ha loo turo oo marka dhaqanku ka odeynaya wax in arrimaha aad loo rugo ilaa tooda lagu soconaya mid labaad dhaqanku marka uu shay ka odeeyo ee labaad inaad u gar qaado ee labaad inaad tan mid u gar qaado waa ninki ay ku soo baxday kartahdii ninki gafka wado ku soo baxo de waxa loo baahan yahay inaad u gar qaado tan halka marka taada diido inaad maxkamad ku noqoto adigu tan kartaa loo baahan yahay لكن انت تكد قاصون انت تنك دح بحدو انه مقلي وادو عبدي جامع با قرتها انه مقلي وادو انه تراتو تنها قبصتها واقلو تطكو اسكو دحيا ان غير ما تراو كله حلك انا حكسو نقدان مدوني لكن بالما تراو كله ارمه لا اسكو يرقب قبط ارمه انا وها كوديي اسمد بدن بكولي معنا ارمه هدا لا سو قرتي مركي لا سو حكومه وها نقطه وح ير بورن با نقطه يوم كرس حكومه دينا كو ير بورن با نقطه دي حكومه عيدربا ما عيدنا ما يشنتا لكن اسمد لفتو دي دمي هوس مرين لكو دريميان ارمان يا تقالدو ان كان قد اي وحنا حكومه وح سكان يا او سوره قال انو هين وي غرينيه قفرت كنا عيدن كا كبا بويس با كلا هريو يغو كبلا بيدي منيا عيدن لا سا قادين معقول هين وي غرينيسين لكن وح ميشا تاله marka arinti marka hukumadi lo shaqa hadan in ku noqoto ma laga dhaxbaxmay oo lo kala baxo ma yahay wadaw hebel waan u tagno una diide ma aha sida tartida kullibana inta faraha badan wax muujato waa ismada buldan sidoo daba inaad wax muujato kolki inta faraha badan ile farmacii sin yibad mudan oo farmacii gafi iyada qar iyo qarta raba inay ku daba taageen iyad mudan marba iska farmacii sin oo deel qaf ka yada tan gacanta galinta madaaya iyo ku kujada xaga doontaba hadii madaayano waa farmacii sin tani hadaad maqasho maanta waa lagu mudaharaado tani waa lagu mudaharaado dagaalada boortid waa lagu mudaharaado hadaad maqasho waxa lagu haysta gudaan lagu haysta ismada ay ku haysanay lagu daba taageen lagu haysta waa farmacii uu ku daba fayl qar iyo qarta raba haba qarta haba qarta ay waa ninkeen weeyaan نك لمر لا اما انت كيف كيت القاف كلمرسين لاي دني بوها لكن اسمادو مر ولبا وافرماتيسي marka walaal yar saad ni walba qoyskaaga iyo wadkaaga iyo wariidada iyo wadkaaga iyo gogashada nabadgelyada ula dooniso wadda kala wadad walaalahaaya hadaan walaalaha warkeen wadad muslimiin oo tatanaad dulka wadareedid xamar waxa ka dhacaya tan ku damqay wanaagsan نو اللي بقول دوني يا صاحب تقول هاد السؤال نبته ويتر هيك هاد جيوا وقت هاد جيوا عند هاد السؤال نبته نو اللي بقول السؤال نبته ويدو لكن هاد كتير سطع على شطات كتير سطع اللي بعد تدا إياه هديمته وقت تام برسانة سام ما خناته مرجع يعني مركع تحسين وجدت واحد هاي كل بني نكون حلك دوري يبقى توجي نك ده تنا ده برشة دي ماشي مكانس الدل قاف كيو دل كيو ده كرت جيسين هي أنت دوني بقى كسوت شيدو إنك عن تلاقي قطوة ده تنا نلا نقطة في عن ودنا لقى نقطة في عن لكن دو كوريا كنا بات قبض كوريا كراو عيار تكتر تدي نبتة دلها ما كا حال كاسي وبدان السماء يجون حاجة بدلانو برشة ذك عن تيديو عابق لك الكلية يو يعني حاجة بوه هذا صوت شيء صار يو حالك هو حلقة سماء يو حاجة كانت ذك عقد تقال تيو إن دني هل الريح يو أو تتركم بطهرات يو فرماتك وطواف الوان نكينية هذا قل دانا ذات يو وحاس ماشى كبحة إنتي نهيدو كفي لاتو فرماتك لنا ما طريو adeen yahay tu meesha ka saaray ku miray wa kaase haduu nin magac u yaalo arimaha wadan qaadanaya tu meesha gacanta ku dhigo gacanta la idinkula jirlaa hanu bakriyana inta soo dhameeyay taa shawli daanta dowla waxa muusiga taagan ba fulana ka taagnaan la marka wixina yar falsi gaara haydu ku filado ififaalaha dadana xalkina iskaga tukada wixina yar waa idinku filay waa idinka badayay sida aad u noolaan tirteen ma mumkin yahay dawladda wanaagsan oo haysto idinka baaleedin badbaaleedin waxba ugu baahnidin meeshu nuu dadana ilaashada wixii kana calosh ka siidaayo calosh yaa la isku qaban aan ila warka sa waxa maanta ka taagan warka san shaw waxa ka taagan kama dambayntii ba ahay farmaajo waxa tan isku qaaday daag abina dhaw qaar ba soo qaadiyo waxa yiraahana macna aanu farmaajo soo qaaday tan ba hortay fa ku dhinkaasi xub wax ku doonaya xukun military xub wax ku raba
qaarba waxay soo qoraan mar walba in taaroodka dhacday manibdi somaliland darbanahay taarood baan nalale waa wasiiro waa askar saaxiib baan nahay inaan cilad igu jirin oo darasayn laakiin waxaa yar diidaa deelqaafka iyo in la kala gar qaato tii waa la qaadan waa iyada hadaba se ahaata isaaqaba kasoo qadnen isaaqaba kasoo qado ninka maanta mujso ku galgalaya kursiga ku fadhiya waxaa ka sameyn hadduu nin isaaqa yahay dee ceeb maaha hadin waa dadka halaga qabto dad ka fadhiiso ceeb maaha farmaajo waa shaqsi lacagna waa haystaa waxbuu bartay uma dhimanayo adigoo u wanaagsan oo dadkii u wanaagsan oo dalkii iyo dadkiiba dhisaya u fiican haddana dadku hadduu kusali ugu waartee naga takuraa deenad ka tagtaa wanaagsan adigoo uma fiicanba hadduu wanaagaaga iyo makaraasa waxaad u qabaysa waxqabadkaaga ilaahay tusi waayo deenaa dartaa intii lasugu dhiman lahaa inaad ka tagtaa wanaagsan laakiin arrimuhu caynkaaga ma aha waxa weeyaan cid walba arkaysaa bareerka iyo dhibaatada iyo hidmada meesha yaalla waa la arkaya ciddii waxay u dhibatay weyaan cidda maanta farmaajo ku galgalanaya ciddii dhaqaalaheed uu soo gelaya buddan kama galo xoolo kama qaado waa ciddii waxay doontaana magacayo maamuusta uu ku lahaa iyo hoyguna uu ku dhex yaala wax laga dalbanaya de waa ciddeed ku galgalanaya marka qol ahaan u maryahayne ninku ciddu doonaba hadeedara u ninkaasi waa ku qaldaya halaga qabto dadka xumaan ha u arkina oo ninka xundhan ha laga noqdo ilaladigu dembi dhaaf maayo waxba se kama qaban kartaan maanta mana qurxin kartaan waa markii labaado marka labaadna waxa ka taagan oo la arkaya ma qurxin kartaan dhalan baa meesha jira iyo dhaqan ayaa meesha yaalla markaa taasina lama dedi karo waxa meesha yaalla lama dedi karo waxba uma tulin isagu hadduu ka tagaya hadduu joogaba qolyaha deetana halkaa maanta mujisho weeyaane in alyaal intii dadka iyo dalkaba labadaba u khiyaameeyey waa muqdisho waa koonfur banaadir dalka iyo dadka labadaba banaadir gudaheeda u khiyaamiya in alyaala intii ciidana dadkan uu tababaraya waa danab iyo duufaan waa haram cad iyo ma garanaysa waran in alyaala intiiba maanta madaxtooyada sida diilqaafka cidda loo mari leeya ku ilaalinaysa waa iyaga ciidama qaranna ma ahayn wuu khiyaamiyo kuwa khaas u samaystay isaga u gaara cidda loo mari leya wax alyaala wax isaanada arkaysid gawaaridii gaashaanay kuwii maanta aan qoryu karin kuwaanaan rasaasu karin kuwii diiradda lahaa tan iskoobku ku ragna in ayaala intiiba gacantiisu ku jirayo cidu ku kalsoon yahayo ciddiisa abuu dhiibtay oo ku wareegsan markaa marnaba daacad uma noqona isla khiyaamada wuxuu bilaabay habeenka kursiga dabad saaray buu khiyaamada bilaabay haa ayuu ku talagalay habeenkiibuu ku talagalay meesha aan weligiiba ka tegin intaasoo ciidana isku jirta waa cidda loo marilaya waa ciidan weeyaan khaasa uu isagu leeyahay wixii kale si way u faramaray uu ka ilaaliyay saanadii sawaarikhdii waa laga ilaaliyay huubka casrigaa waa laga ilaaliyay waa arkaysaan maanta badbaado qaran waa ciidanku waa ciidankaasi waa hubka ugu yimid weeyaan gawaari keliya oo gaashaamana kuwa tirkuugu bixiyay gacantooda kuma jiro halkay gawaaridi taalla wixii aa ku faanayseen ee la faaninayay ee warbaahintu ay karaytay ee yoomka ula labada gelinba soo degayay ee badna markabka laga rogayay badna diyaaradda laga rogayay ee gantaalu saarraayeen xaggeebay mareen deetana xaggee mareen hubkii xagguu maray yaanay qalad hay miyaanu madaxweynihii dalka la wada aaminaya dalka iyo dadkaba madaxweynaha u ahaa miyaanu khiyaamaynan oonu deetana meel god gaara miyaan ku qoran cid gaara khaasa miyaan u dhiiban wixii miyaa dudka ka dhaceeyay wax soomaaliya wax lagu qabta aday tahay oo deetana maanta horumaru gaara aday tahay wixii mee maxaa meel ku wuriyey soo ta loo mari laayay maaha gaadiidka noocaasa iyo hubka noocaasa gaashaama weeyaan taasi markaa taasi walaalayaan ma aha markaa deetana farmaajo si gaara wax ugu fiiqa laakiin cidda caankaasa ninna dani uguma jirta bay noqonaysa ninna dani uguma jirto soddonkii banaan baxa ayaa toban la dilaya waa deelqaaf iyo dhibaato nolol iyana waa la doonaya liibaanna waa la doonaya lamana liibaanayo soomaalintay caloosha isku wada haysa ee maanta reerba reer kale oo ku farxaya gurigaa kale kuxiga jaarkaaga inu dabqabsado aad deetana caloosha aad ku farxayso ee dabad farxayso gogoshaadu adigana ma hagaagayso cidda xilliga doontaba ha gaadho laynoogu isuguma keen dembi dhaafayo nin oo reerkiina laguguma dembi dhaafaya keligaa unbaad markaad geeriyooto xabaaruhun baa lagugu daraya godkaa madow adiga ilaahay baa laydi kala imanaya reerkiin wax laaad ku sugantay ma qawogtiisa dhib iyo dheef waxaad qabriga ku sugantay reerkiinu datna ma oga daraartaasaa lagaa soo dhaqaaqa markaad iminka caawa geeriyooto laguma daynayo lama odhanayo hebelo nin wanaagsan ahaabaayo caawo keliya leerk hala baktiya inta soo hadhunba shidanaysa inta soo hadhaa shidanaysa laguma daynayo si kasta u wanaagsano habeen keliya guriga laguma madoobeen inta soo hadhuma leerka shidanaysa markaasaasina aanu isu ogaano walaalayaal inta iftiinkaa dadku wax isu yahay dhibaatada iyo munaafaqada iyo xasadka iyo cadaawaddana yaa laysku daba joogsan loo isku raacay ninkeenuna dad hal kolba qaldan xagu doonaba ha joogee waa dadka waxaa ka daaya farta lagu fiiqo kuma dhimanayo ujeedadu intaas ahayd aan ka lahaa meeshu si gaara kama lahayn markaa taasina waxaan doonayay in dadana cid walba meesheeda alla inuu ilaahay u macaaniyo waxaa roobka inaga yaraya waa dhibaatada iyo hadimada iyo naca
iyo xiqtida xaroobka iyo naga yiri ee maanta dadanka marka kolka horeba Soomaali halka doonta ma joogtay kolka imka roobku daana waa noo soo gurmida daad ba qaaday kolku daadka qaadana halka doonta ma joogtay abaar ba haysa marka koonfur iyo bal hada taasi numa yow dadkii miyigi inta magaalada hayso gaato inta miyigi halo gurmido oo riiga cidi sameyn kartaa sameeyso beer cidi u seeru sameyn kartaa sameeyso cidi xuluu ka ceyloobeen bustaan ma loo sameeyo khudradda sa loo beeray tabanada hal labar bal hada numa yow waxa weeyaro aan dhulkii halka doonta ma taa Soomaali way degreen waxa laga qabsado waxaan qabsano halka doonta ma joogtay Soomaali waxa qabsato oo dhibaatada iyo ahlimada ka baxna waan habeen waxaan la soo baxnay hal cuno hal cuno dadka qolo waliba fadhiga cid waliba halka kacdo oo cid waliba meeshii ka mar dhaaliso cid waliba cid wax dheerata cid kale wax u dhigto oo nacad yaad imka iska dir adaan iyo madow ha Soomaalida iska ka taran inaga iska ka taran ilaa beentu ma wanaagsani walaalayn ma haya Soomaalida ma kala maarantadu waa been ma fiicna ama fiicna walaal arki lahaa taasi taatay walaal arki lahaa waa iska afkubaad cid walbana waxay tahay walaal la socda hadana marka taawlan ayaan soo xeel baxno aan isu soo ducayno kala ducaysano waxa weeyaan waa taa dadka kaysan cid isma bixin karin isma Allah isma bixin karayo xanuunna meeshii jira dawada baad maskara ma samayn karo baalka raafka lagu xidhan lama samayn karo dawada lama soo bixin karo ma samaysan karo arrinkeenu mana ducayn kayi hadana xoolii dadka lagu kibro dal isku waweynayba deel qaaf ah isku waweynayn ayaa mushkilad waa baa xaqiiqda wax ka bedelon sida ummada mar uu noolaan dhulkeena iyo badeen iyo barigeen uu buuxay aan saa wax ka yid bedelon ilma dhareysa saamaxnu isticmaalana insha Allah saa wax noo hagaaga intaas aan yadoo kaga baxaya ويرتبع تبع الله لها لك العاطف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته